qof kastoo idinka idinka mid ah hadduu yahay heer federaal hadduu yahay heer dowlad goboleed iyo hadduu yahay khilaafaad xuquuq ayaa idin saaran iyo waajibaad tii oo arra ayaa leedihiin job description ayaa leedihiin oo caddaynaya howlaha sidaad u qabanaysaan howlaha doorashada ee la qabanayana idinka ayaa ka mas-uul ah dadka way isku qaldaan guddiga xafiiskayga ee la taliyaha ahaa aan sameeyey iyo idinka aniga mar kastoo gacantayda idinma soo gaarto dowlad goboleedyada gacantooda idinma soo gaarto waa inaan helnaa dad mar kasta idin fududeeyo wax kastoo aad u baahan tihiin hadday wax soo kordhaan waa xiriir isku xiro waayo laakiin hawsha guddiyada doorashooyinka ayaa mas-uulka ah hortaas inaad ogaataana rabaa cid idinku faragelinaysa matiha ma jirto xor ayaa u tihiin waxaana laydinka sugayaa inaad dilibergaraysaan ama aad fulisaan wixii lagu heshiiyey ay madasha wadatashiga qaranka ay ku heshiiyeen oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho dad badan waxaan jeclahay maanta inaad saxiixdaan oo akhrinaysiin in qof kasta waajib uu ka saaran yahay inuusan waxyaabaha qaarkood farahan la gelin oo ka xaaraanta ah waa garan kartaan inaan qof lanal nicin inaan musharax la xigsan in aan koox lala jirin hawsha idin hortaala keliya waa dhexdhexaadnimo iyo cadaalad iyo hufnaan inay doorashadan ku dhacdo ayaa waajib idin saaran ah haddii qof idinka mid ah uu dan ka dhex raadiyo meelahaas waxay keenaysaa burbur waxay keenaysaa khilaaf waxay keenaysaa isnaceyb annaga oo ah guddiga madasha dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaarahana waxaa waajib naga saaran qofkii farta lagu fiiqo caddeymo lagu helo in wixii waajib ah laga qaado marka waxaa idinka codsanayaa mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaad si ilaahay idinku og yahay inaad u gudataan hawshan aninka ra-iisul wasaare ahaan musharax miihi waa idiin sheegayaa dan gaar ah kama lihi ujeeddo kama lihi cali ma wati faarax ma wati jaamacna ma wati hortiinaan ka caddaynayaa halka wax oo keliya oo aan wato waa inay doorashada ku dhacdaa si cadaalada oo hufnaan ah waxaan u malaynayaan rajeynaya dhammaan guddiyadii waa ku dhantiin halkan hadday ahaan lahayd somalilan banaadiriga puntland jubbaland galmudug hirshabeelle south westa iyo waa ku dhantiin somal insha allah marka cadaaladaa laydinka rabaa wixii tababar ah guddiga farsamayaqaanada ayaa diyaar idinkula ah wixii caqabada ah iyaga u sheegi kartaan bini aadanka ma dhammo ilaah ayaa dhan subxaanahu watacaala wixii idinka maqan wixii aad tabaysaan guddiga farsamayaqaanada diyaar idinku leeyihiin inay idinla xalliyaan hadday wax hore jiraan iyo hadday wax cusuboo halkan ka dhashay jiraan annagana diyaar ayaan u nahay inaan idin fududeyno sida ugu dhaqsiyaha badan uguna wanaagsan waxaan ku celcelinayaa hufnaanta waan lama huraan shacabka soomaaliyeed maanta idinka ayuu idin soo eegayaa annaga waa naga soo dhammaatay kubaddii dhinaciinna ayay taallaa waa isdooranaysiin maamul ayaa samaysanaysiin annaga waa idiin fududaynaynaa keliya aniga ka ra-iisul wasaare ahaan wax dan ah dhexdiina kama lihi keliya waxaan rabaa qofka idinkugu kartida badan qofka idinkugu wanaagsan qofka idinkugu iimaanka badan qofka idinkugu cadaalad falid badan isma taqaanaan laakiin labada maalin ugu horeysa tababarka isku dhex baran doontaan gudihiisa ayaad isku baranaysaan inaad is aragtaan wada hadashaan aad isiraahdeen yaa hoggaanka u dhiibanaa guddoomiye guddoomiye ku-xigeen rag khubraha ayaa halkan jooga oo howlaha intooda badanee dokumentiyada wixii dhan ka soo shaqeeyey oo u horeeyaan dadka advisorada ah ee farsamayaqaanada ah oo ugu horeeyo abukaate cumar dhegey oo experte ah kana soo shaqeeyey doorashadii 2016 oo dadban oo haddana maanta aan middan ku shaqaynaynaa la mid ah keliya waxay kaga duwantahay waxaan rabaa idinkana inaan maanta idiin caddeeyo shacabka soomaaliyeed daawanaya inaan u caddeeyo siyaasiyiintaan u caddeeyo qof kastoo danaynayo soomaaliya doorashadeedana aan u caddeeyo september 17 agreementigeeda iyo 27 may waa lama taabtaan aas-aaska
ولبدي مجاله مامور جبرات كسوق جدبي إن شاء الله سيدي يكون عيسى وحاسوق اللي شيء جاي وحوك مجرن لبده مجاله عندي أهل له سودو إست بيدو براوي كده عيسى هيرشبل عندي أهل له جوهر يبلدوين كده عيسى بنتو لنا عندي أهل له مصاصو يجروي كده عيسى قلمتو عندي أهل له قال كعيو يو دوسم الرب جبلان وكسمايو يقربهري إرجدا وبغلي يكو هل لقوم دراي هل لقوم دراي هدو الله سبحانه وتعالى إدمو مركا قلبي إن أشياء إذنك إيا شعبك صومالية وحان لوريجينا هرتي دي يالان قداشي دي يالان صورة صورة شنتي مامول قبلة دي قبل كبنادر إيا حفيز كريز الوزارها وأودنا إنا أنك انتان شرنا عندها نضدك إنا نصو صارنا وحنا هو نكسن عن كنسنا حلما نظرنا أنفعايا عن سكوتلنا لكن مسعوني سوحا إذنك جديدين أهل إذن دل بضي وإن أدعالة وحكو كنتان مركب مقعة ماشاس كسم إسان كرتان وإلهي هرتسا كهلي كرتان وعدالة وعدالة دو أهد هشان وأهد فشان وأهد كل أغنتان ألا كليا أيا إذن الحساب طماي حقيقي وحالوشي وحجراني قام مقرن كريم لكن إذنك إيو قف كسي يا اللي سأي تحت الله سوما مركزين كيدين تالا وهذا دل كان صدّن صنع أيك جري لب يرفعت وحول لبك وجبح الآية وقبلك وحول لبك وجبح الآية وأحد وحول لبك وجبح الآية هاي ولعك تير أما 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 كرفشن كأه وقفك وراذين أي وين لما تعمل ما جرت وحرايا وشرفت هذا وأذى إلهي ذنك الحس أنا كل يتبى لحظة مسحر طي هنا مشرح نقول هذا مشرح نقول وحنا ندي ذا إذا جاء روت كنا إذا كيبنا يا هذا مشرح نقول إحنا كده حرادين يا سما هذا روت كنا سوح كده حرادي أما إنترس كاس أما وح كده حرادينا وفي الجروب يا سادرت أما فرصة لها أقتهين أنا هست أيها هذا وتنزل دلكان إذا كانوا حال إذا كربا إن هذا أمد وفائد إنسان والتنازل أمدين وحان معنا لهي أن ميل وقارين والله إنا ميل وقارين هكذا حياة دين مقعنا إله إنسينا كي قفنا هذا مصيبة كل عز تاؤل سعود هروا مصعنا مركا ويدين سود عينا هذا لك إنتي سبدا وارد هاي سمكوه جيمن وده فرنان تدور الشدة وعدالة سمينة لمان مواطنين تصوماليات قبيل كور ربها النقض وقف كور ربها النقض الشخصي كور ربها النقض مامول قبلية دي يعني دولة قبلية دي حفيز كريز الوزارة وحن سقوصة النقض نقونا إنه مركز إذن كانوا إذن شيئا شعب كانوا شيئا ما هن إنا شرعي أما وحدة دليل توهنا إسكي إمانا مركز لك المغناد وأركتين وحبا كدحبا لنا هدان إسكو إمان أو وحي لنا دي فين أون لغا هلين أول فيس تو فيس لو ذا فريسن تون كمركز تما بحاي مركا waxay idin sheegaya hala yaabina markaan isku soo noqono laba wi kadib saddex wi kadib aan garow ku kulanno ama xamar ku kulanno ama baydhab ku kulanno meesha rabta ahato wa refreshment aan isku sameeyayna wixii soo kordhay caqabada idin qabsanayo example magala caqabada idin ka qabsanayo doorashadii ayaa macquul noqonaysa ama stuck ayaa dhacay wa noo soo sheegaysiin sidoo ugu dhaqsiyaha badan maamul goboleedkaas u sheegaysan waa isku imaaneyna go'aan ka masiiriga oo saxda markaas ka qaadanayna wixii idin dhigo diyaar aan idin kulanahay saas ayaa marka wixii keenaysa markasto inaan tashano hadda darraad markii halkan la imaanayay dadku isweydiyeen maxaa la soo doonay talo maamul goboleed magaalooyinka la yareynaya oo hal laga dhigaya maya boqolii koowdii la yareynaya maya waxas wax ka fiican soo ma bixin shalay haweenkii aan ka hadalnay maaliyaddii aan ka hadalnay ya wasaaradda maaliyadda iyo maaliyadda nala siinayo hay'adahan deeq bixiyasha wala saaxiibadeena ay nasiinayaan sidii ay aanu maareyn lahayn aan ka wada hadalnay sidii aan ay meeshii Soomaaliga security-ga wax dhan security-ga ka muhiimsan meel aan security ay kuma shaqeyn kartin waxa soo dhan aan ka hadalnay jadwalkii ka soo baxay ya inkastoo aan jeclaa 10 Oktoobar ee Garcia ka hor inuu iga dhamaado oo aan meeshan ka nasto diyaar aan u ahay maadaama aan dan kale hor inuu ku sheegay idinkana ku dadaal
sida ku soo gaabin kartaan oo ugu macquulsan ku dadaalo marka la tashiira sala yaabena markasta aan isku iimaano shaki iyo idin gelin waajibna saaran waa wax oo nidaam ah oo wax ka bedelayna ma jirto waana kalsooni dhisk sababtoo ah kalsoonidii way yaraatay soomaa dhibaa dhacay isfaham darra dhacday waa inaan markasta isku iimaano kalsoonida la dhisaa waxaan kula dardaarmayaa inaad ka fogaataan san mar koowaadii mar labaad hore inkugu soo celiyey musuqmaasuqa eexda iyo laaluushka sanadkan waxaan jeclahay insha allah inay tayotayo wanaagsanaato sanadooyinkii hore marka waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu tababarkana waa mid fura